هارون ومهتن طاي هل كان وحنو إمد أنيقو متلا يا مدحوينا جمهورية فدرالك صوماليا إن عنك خايب قالو شركي ودماد أفريكا ولو هاد لاي سيد غارد أفريكا ديب لوغو ندامين لها لو هاد لاي سيد هورو لوغو مارين لها صوماليا نوحي كويا رتي دور في عن الدويد وحي أمزن تاي صوماليا إناي لقاقضي هورو أسعطو شاقيسو دوليد كسو اللعبتي رجاءات وانا اكسن ايا لغا غواد دالك صوماليا مدحضا عالم كيد كورو كولانتي ادي سببا حدي واد هذا لقارا اما هشيسي قارا ادي يالتين محاد سسوقاتين محاد اسلامي لكتين هرطا وحان لكولمي مدحضو بادان مانتا كليا وحان لكولمي ساقال مدحوين ايال امر ايزلو زارو ايال اه وان كل قوت كالا حدلاي دانها امد صوماليا دي سيد الله وادا شاقين لها قفل با وان لكولمي وحا اموجين ايا يدي ديلو اه صوماليا ان دولد ديدا شعب كيدا يسور دواتي صوماليا ان ايدد كيدا يسو جيستان ان دالك ديب لور ديسو صوماليا ان ديب لولا شاقايستو وحاكليا من سيهين لغسو بلابو كاميروني ناميبيا لغو دارو كيني ايتيوبيا انت او دحايس افريكان تدد كان لكولمي وحي امسيهين رجيد ابو وانكسانات ان ايلا دا امد صوماليات ايادو رنتي انا ايو همبليين ان مدحوينا اي رجل وزارها لكن او همبليين اي شعب كصوماليات waxaan la kulanay marka madax kala duwan oo qolo walbaba aan la galnay wada hadallo wax ku ool ah umada Soomaaliyeed way waxa iga waranta marka maxabiistan la sii daayay dawladda Itoobiya sii deesay waa imisa tiradooda maxabiistan maxay ku xukunayeen xaaladooda balnooga war maxabiistan waa maxabiisan wada hadalkooda bilaawnay markii hore Itoobiya nimid aan soo dhameystirnay hadda markan ku soo laabanay tiradoodu waa 120 waa dad Soomaaliyeed oo lagu haysto dambiye kala duwan waxaan ka codsanay dawladda Itoobiya in maxabiistaas lagu soo wareejiyo gacanta dawladda Soomaaliya waraaqihii ugu dambeeyay oo kala saxiixanaynay ayaa hadda maanta iyo bari la dhameystiri doonaa kadib waxaan u diri doonaa hadii Ilaahay yiraahdo wafti magaalada ay ku xiran yihiin badankood oo ah Jigjiga wafdigaasi waxay soo qaadi doonaan maxabiistaas waxaan markaa yeeli doonaa hadii Ilaahay yiraahdo in dadkaas anagu aan eegno u kala dirno meelahay ka yimaadeen hubsanno taariikhdooda sida ay ahayd laakiin waa dhab heshiiskaas waan kusoo heshiinay waqti bay nagu qaadatay waan ugu hambalyeynayaa ummada Soomaaliyeed taasi waa taas waxaa kaloo maanta xishir la galay ra'iisul wasaaraha Mauritius waxaa ku xiran maxabiist Soomaaliyeed waxaan ku heshiinay inaan kala saxiixano heshiis heshiiskaasoo ah inaan maxabiis isweydaarsan doono markaan heshiiskaas dhameystirno una dirno wasiiradeena mid kamida ayaa iyagana nala kusoo wareejin doonaa maxabiista Mauritius naga xiran hadii Ilaahay iraado laakiin waqti bay qaadan doontaa sidoo kale waxaan arimaa maxabiista kala hadlay maanta madaxweyne ku xigeenka Seychelles oo aan isagana 15 sida uu sheegay maxbuus qiyaastii oo ku xiran wadankooda iyagana waxay iga codsadeen inaan soo diro wasiirada mid kamida oo aan kala saxiixano heshiis heshiiskaasoo ah in aan isweydaarsan karno maxbuusta maxabiista iyo inaan ka wada shaqeyno kalluumeysiga sharci darrada ah ee looga kalluumeysto wadamadeena iyo sida aan meel uga soo waday wajeysan lahayn arrimaha labada wadanba aafeeyay waayadii hore oo ahaa burcad badeedka macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xiran meelo kala duwan oo aan ognahay sidaas daraaddeed waxaan yeeli doonaa hadii Ilaahay yiraahdo inaan u saarno guddi dabagala dadka ku xiran meelaha kala duwan waxa kaloon hadii Ilaahay yiraahdo xukuumadda dadka ku jira iyo madaxda qarankaba aan ku xasuusin doonaa in meel walba ay tagaan ay ilgaar u yeeshaan arrimaha dadka maxabuusta Soomaaliyeed way si kooban maxabiista Itoobiya ku xiran ma 120 ka kaliya Soomaali ku xiran wadanka mise way ka badan yihiin may way ka badan yihiin waa tan waxa weeyaan wajigi koowaad waxaan la yeelan doonaa hadii Ilaahay yiraahdo wada hadal inta ka sii hufan oo waan sii wadi doonaa wada hadalka inta qof Soomaaliyeed uu meesha ku xiran yahay waa inaad ogaataa Haaruunow dalkani oo Soomaaliyeed waa dal dhibaato badan soo maray waxaan u baahanahay maalin walba inaan shaqeyno si dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan isku dayno inaan u badbaadino hadda waxaa muuqatay diil ah adduunyadu inay aaminsan yihiin in dawladda hadda jirta ay tahay dawlad nagaatay oo shacabkeeda niyadooda kor u soo qaaday way aaminsan yihiin in
هدف كيدو ديري هاي هشي سيدا للاجي لكران كوكوتو مكران هدف دار حرير كينا دولد صوماليا ايو دولد توبيا حرير كواسي دي حرير كدولد توبيا دولد صوماليا وحرير في عن حرير كوساميس كساليسان كساليسان درس نمو كساليسان الدنيا دي انا اسبد شي كساليسان انا يفهم سيهين ان صوماليا توبيا سبهان تهي كساليسان ان توبيا اي دقن تهي تضاين كدو تضاب مليان ايو برح صوماليا او حير ادم وتضاب دبع سدح in Ethiopia ay tahay in ka badan 100 milyan oo dad ah in suuq ugu weyn oo ugu dhow ay yihiin iyaga laftooda waxaan isla garanay in iyagana wanaagsan tahay anagana noo wanaagsan tahay inaan ku noolaano daris wanaag inaan ka wada shaqeyno nabadgelyada inaan ka wada shaqeyno kobcinta dhaqaalaha iyo inay nagala shaqeeyaan in Soomaaliya ay dib ugu soo laabato saxada adduunka iyagoo fahamsan in xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay fursad weyn leeyihiin kalsooni buuxdana shacabkoodu ku qabo way gudaha daan soo laabna siyaasadda Soomaaliya iyo xaalad Soomaaliya dhibaatooyin culus oo dhaqaale iyo nololeed ba ka taagan gobolada dhexe beledweyne Gureel Caabud Waaq magaalooyin farabadan dadkii way diideen inay qaataan lacagti Soomaalida waxay dhayn lacag been abuur ayaa suuqa la soo galiyay lama qaadanayo dollar kaliya ayaan wax ku gadanaa macaashadu way qaariyooday dollarkii 4 milyan buu ku dhow yahay dawladdu ma la socotaa maxaa laga qabanaya dawladdu way la socotaa Haaruno waan ognahay waxaanana waa dhibaato soo jireen oo waqti fog soo jirtay waxaan u baahanahay marka talaabooyinka aan qaadeyno inaan ka fiirsano talaabooyinka ugu horeeya oo aan qaadeyno waxa ay tahay inta haddana soo gasho inaan u maareyno si wanaagsan oo suuqu ku kalsoonaan karo inaan kobcinno dhaqaalaha in shacabka Soomaaliyeed ay gartaan inay muhiim tahay in canshuur la bixiyo in aan ka fikirno marka ka sokow sida aan ku yeelalahayn dhaqaale u adeega umada Soomaaliyeed oo dhan waxyaabaha noogu jira talada waxaa kamida inaan isu keenno gudi khubara ah oo ka kala yimaada dunida dad Soomaaliyeed ay ku jiraan oo nagala taliya arrimahaas dawladda Soomaaliyana waxay ka leedahay siyaasad ah sidii wax looga qaban lahaa dhaqaalaha abaaraha iyo waxyaabahan dalka dilooday laakiin waxaan rabnaa inaan nidaamka hagaajino marka hore nidaamko hagaajisan inaan qaadno talaabooyin ku aadan sida wax loo qabo lahaa arrimaha sharciyeed ka hadashay lacagta been abuurka maxaa lagu xalinayaa bayan dalka dowlad ba ka jirta waa la daba galaya ma loo dul qaadan doono wax been abuur ah in lagu aafiyo umada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa wax walba oo sidaas ay aaminsan yihiin inay khalad yihiin ama dhibaato keenayaan inay suugisiyaan dawladda iyo xukuumadda Soomaaliya arrinta ku saabsan canshuur bixinta shirkadaha waaweyn oo kale ganacsiga kuwa xawiladaha kuwa telefoonada cid walba ma ka qaadaa dawladdu mise shirkad aan laga qaadin baa jirta sidii dawladda idinka horeeyay shirkadaha waaweyn lagama qaadi jirin canshuur marka ma ka qaadaan idinku canshuur maya sideedaba waddanka canshuurta laga qaado magaalada Muqdisho aad ayay u yartahay inta badan canshuurtu waxay naga soo gashaa aeroportka Muqdisho iyo dekedda Muqdisho inteeda badan canshuurta waddanka laga qaado aad ayay u yartahay waana garan karaa dawlad la'aantu waxay keentay dhaqan ah inuu jiro is-aamin darro ahaa dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxa hadda aan ka shaqeynaa kow dawladda inaan aamin ka dhigno dawladda in lala xisaabtami karo dawladda shilan walba soo gala in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay la xisaabtamaan kow laba saddex afar shan si iyagana ay kalsooni u gasho sidoo kale amni xumo ayaa dalka ka jirta amnigana waxaan bilownay inaan wax ka qabanno waxaan soo gaari doonaa haddii Ilaahay raado waqti aan fogeyn in canshuurta la kordhiyo laakiin waxa muhiim ah Haaruno aniga iyo adiga waxaan naga wada dhaxayaa dalka aniga iyo adiga waxaan u adeegnaa umada Soomaaliyeed qofka ganacsatada qofka dukaanka iyo qofka shacabka qof waliba waa inuu ogaadaa inaan kulligeen u wada adeegno umada Soomaaliyeed sidaas daraadeed dawladdu waa aniga iyo adiga waa shacabka Soomaaliyeed waa inuu qof walba dawladdiisa aaminaa haddii uu isagu tallaabo qaado dawladda lagu aamini karo oo canshuurta lagu bixiyo annagaas ku filnaan doona markaan isku filnaano ayaa qarannimadeenu soo noqonaysa marka waan xasuusinayaa qof walba Soomaaliyeed inuu ogaado dawladdu inay kulligeen tahay marka goorma laga rabaa shirkadahan waaweyn ee Soomaalida kuwa telefoonada oo kale iyo kuwa waaweyn la midka ah inay goormaad u sheegaysaa inay bilaabaan bixinta canshuur dawladda goormaad diyaar noqonaysaan inaad canshuur ka qaadataan
shirkadaha isgaarsiinta waxay nagala shaqeeyeen in aan ama waxaan kala shaqeynaa in ay la shaqeeyaan dowladda sida aan dadka kale oo dhanba ula shaqeyno. Waqti bay qaadanaysaa, sharciya ayaa loo baahan yahay waddankan in la meel mariyo. Wayna ku dadaalaysaa dowladdu, baarlamaanka marka la furo waxaan horkeeni doonaa sharciyo kala duwan oo lagu xasilin doono arrimo badan, ay arrimahaasi kamid yihiin si nidaam iyo kala dambeyn waxaana ay aasaas ugu ahaadaan haddii ilaah yiraahdo. Way naga go-an tahay, laakiin tallaabo walbo aan qaadayno waa inay ahaataa tallaabo la hubsaday, lugta meesha la dhigaa inay tahay meel shacabka soomaaliyeed wanaag u horseedi doonta. Sideedaba waddanka canshuurta laga qaado magaalada Muqdisho aad ayay u yar tahay. Inta badan canshuurtu waxay naga soo gashaa aeroborka Muqdisho iyo dekedda Muqdisho inteeda badan. Canshuurta waddanka laga qaado aad ayay u yar tahay, waana garan karaa. Dowlad la-aantu waxay keentay dhaqan ah inuu jiro is-aamin darro ahaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa hadda aan ka shaqeynaa kow, dowladda inaan aamin ka dhigno, dowladda in lala xisaabtami karo, dowladda shilan walbo soo gala in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay la xisaabtamaan, kow laba saddex afar shan, si iyagana ay kalsooni u gasho. Sidoo kale amni xumo ayaa dalka ka jirta, amnigana waxaan bilaabnay inaan wax ka qabanno. Waxaan soo gaari doonaa haddii ilaahay iraado waqti aan fogeyn in canshuurta la kordhiyo. Garoonka oo kale ayaad soo qaaday iyo dekadda inuu dakhli kasoo gala dowladda, laakiin garoonka waxaa jooga shirkado fara badan oo ajaaniba iyo shaqaalo badan oo ajaaniba u shaqeeya. Kuwa canshuur ma ka qaadaan? Maya, laakiin waan bilaabaynaa iyagana in laga qaado. Kabinetku ka shiray, golaha wasiiradu go-aan baa laga soo saaray, guddi baa loo saaray, shaqadu way socotaa, way imaan doontaa. Waxaa imaan doonta waqti cid walba loo keeno warqad uu canshuur ku bixiyo. Lama gaarin weli, degdegtuna waa muhiim. Haddana waxaa muhiima inaan hubsano qaabkan wax u qaadayno. Waxaa aad madaxweynaha iyo aniga noogu muhiima inaan dhisno kalsoonida nagala dhexaysa shacabka Soomaaliyeed, kalsoonida nagala dhexaysa ganacsatada, kalsoonida ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu inay shacabka Soomaaliyeed u shaqeeyaan, kalsoonida ah inaan nahay adeegayaal ilaaliya amaanadooda. Kalsoonidaasi way socotaa, tallaabooyin baan qaadnay hadda. Waxaan rajaynayaa haddii ilaahay iraado waqtiyada soo socdana inay shacabka Soomaaliyeed arki doonaan iyadoo canshuurta la bixinayo kor u kacdo. Waa gartay, inta aan ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, shaqaalahan kale ajaanibta ee waddanka jooga ee canshuur laga qaaday waa imisa? Sidoo kale shirkadaha ajaanibta ee jooga waddanka ee canshuur laga qaaday waa imisa? May, waa shirkado badanaa jooga oo intooda badan degan garoonka. Qaar waa shirkado, waa hay-ado ah qaramada midoobay iyo hay-ado si kale u shaqeeya, qaarna waa shirkado ganacsada oo ama iyagu ganacsada badasa. Waa shirkado badan oo aan tartiib tartiib u eegeyna hadda, welina aanan u dirin waraaqihii loo baahnaa in loo diro, waayo waxaa socda shaqadii. Shaqaalo badanna waa joogaan, intooda badanna waa shaqaalo u shaqeeya hay-adaha UN-ka iyo NGO-yada, laakiin dad kaloo badanna way joogaan waddan ka shaqeeya. Tirakoobka wuu socdaa, waxaad ogaataa meel hoose ayaan ka bilownay, weli lama gaarin, tiradii maanay dhammaan. Markaan soo dhammaystirno shaqadana bilowna ayaan waxaa isla ogaan doonaa insha allah. Waa sax, dabcan dowladihii ka horreeyay ayay ku bilaabantay oo shirkadahan way joogeen markii aad xukun qabateen, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin kumanaan qofay gaarayaan shirkadaha laftigooda, waxa la leeyahay boqolaal bay gaarayaan. Maxay kula tahay? Fiiri, tiradu waa muhiim in laga sheego, loo sheego si sax. Shirkado badan ayaa jooga magaalada Muqdisho oo kala duwan. Shirkadahaas iyo kuwa magaalada gudahooda joogaba iyo dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka u shaqeeya hay-adaha kale iyo dadka meelaha ganacsiga u shaqeeya, qof walba oo Soomaaliyeed oo dhaqaale soo galay waxaa ku waajiba canshuur inuu bixiyo. Laakiin weli maanan gaarin waqtigaas, dal baan nahay, wax hoos ka soo bilaabaya waxaan ku sheegaya. Laakiin waxaa muhiim u ah dowladda Soomaaliya in canshuurta la bixinayo ugu horreynta qofka laga qaadayo uu aamino in canshuurtaas meel wanaagsan ku baxayso, waana wadnaa nidaamka ay dadku ku aamini lahaayeen. Way, aan ku weydiiyo marka su-aasha ugu dambeysana aan ku siiyo, lixdii biloodeed lasoo dhaafay, waxa ugu weyneed ku guuleysateen muxuu yahay? Horta anugu afar bilood ayaan waddanka ra-iisul wasaare ka, marka lix bilood ma gaarin aan umalaynaa. Marka
لكن waxaan ku guuleysanay in ay dawladda iyo shacabku soo dhawaadaan waxaan ku guuleysanay in aan kordhino amaanada umada Soomaaliyeed ee lagu qabto waxaan ku guuleysanay in rajada umada Soomaaliyeed ay kor u kacdo waxaan ku guuleysanay inuu amniga sidoo kale ka wanaagsanaado waxaan ku guuleysanay in la isla xisaabtamo waxaan ku guuleysanay in dadku subax iyo aroortii 8:00 ay shaqada soo aadaan waxaan ku guuleysanay adduunyada inay noo soo istaagto waxaan ku guuleysanay qof walba dawladda u shaqeeyo inuu mushaar qaato waxaan ku guuleysanay inaan isu keenno dadka Soomaaliyeed ganacsatada iyo cid walba aan isku dayno inaan dalka waxaan ku guuleysanay adduunyada inaan kala heshiino waqtiga fog waxaan ku guuleysanay dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka inay xiriirkooda sii wanaagsanaado waxaan ku guuleysanay inuu jiro hami waxaan ku guuleysanay rajo inay jirto waxaan ku guuleysanay iftiin cusub inaan u daarno umadda Soomaaliyeed waa gartay waxyaabaha ugu waaweyn ee idinka hor yimid ee aydinaan ku guuleysan ama caqabad idin ku noqday ama sidii aad filaysan u dhici waayay maxaa ka mid a waxaa ugu weyn waxaa naga hor yimid tabardarada tabardarada macnaheedu waxay tahay dalkani waa dal aada u liitoon dhaqaalahaysan waa dal ay dhib ku tahay inuu mushaarka iska bixiyo waa dal ay dhib ku tahay inuu nalalka xafiisyada dowladda bixiyo waa dal aan awoodin in uu dhaqaale isagu uu leeyahay ku isticmaalo inuu ciidankiisa dib u dhiso waa dal aan awoodi karin in uu waxbarasho ama caafimaad lacag ku bixiyo waa dal gacmaha ka xirxiran sidaas daraaddeed qof walbo Soomaaliyeed oo dhageysanaysa waxaan u sheegayaa dadkii Soomaaliyeed uu isoo jeesteen inay shaqeeyaan qof walbo Soomaaliyeed waa inuu gacan ka geysto waa inaan ummadda Soomaaliyeed waana yeeli doonaa mar dhow waxaa imaan doona barnaamij cusub oo dadka Soomaaliyeed looga codsan doono in ciidanka qalabka sida dib loo dhiso oo ummadda Soomaaliyeed iyadoo ay ka qayb qaadato waxa noogu dhibka badan marka waxay tahay tabarta awoodeed oo aan leenahay qof waliba oo Soomaaliyeedna waa inuu ogaadaa ummadda dunida ku nooli waxay ku qiimeynaysaa gudaha markaad iska qiimeyso marka annagu aan isu nimaadno marka annagu aan sharafteena soo ceshanno marka qof walbo Soomaaliyeed uu Soomaalinimada soo hormariyo ayay dunidana Soomaalinimada soo hormarinaysaa.